بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت أو أي تاريخ تعيشان يتبانك بش جون لبكون إيو لبيا لباتن وحان سوا فقسن قضب كساقاشانات فقرة دي سداء دستور كوميلغاركا جمهورية فدرالكا الصوماليا أن الدلك جمهورية فدرالكا الصوماليا حلك الرئيس الوزراء حكومة فدرالكا الصوماليا أمك عابي مدانة حمزة عبد برة وقرب كيغا ميديك تعتاين حان قوان كان كسليي مركان ايغي اقوانت ويا ارقني مدى ايا كرتدا عن كو اقانو مدانة حمزة ايان اقرتي ان او يهي قفكو كوها بون او كبحي كره حلكاس عصب اي صوماليا دا عصب اي وايها عصب كجرت انتبا رئيس الوزارة عصب انيغا او دردل قلين ايو هول قل كيسا وحان كعصان ايا قولها شعبكا ان اي سر رسمي او دق دق اه امي المريان مقا عابستا رئيس الوزارة جمهوري دا فدرالك صوماليا وحانان كلا دردار ميا رئيس الوزارة ان او دردر قليو كان كنا مشغول آدنا او هول قليو الرماها هورتبين تله حكومة عصب جمهوري دا فدرالك صوماليا كواس او اي هورتبين تود اوغوه الرئيسو امنيقة قرمتك أبارها هشيسينتا هرومرينتا محواهي بلشادة كهورتقا دباتوينكا يو آفوينكا اي سببان دبا محواهي عمالة اسبدليسة ايا داريالكا قودهان دادك صوماليات اسلامركاسن او كشاق ايو هرومرينتا علاقاتك عالميقا اه صوماليا اي لالادهاي الدوياد انتيدكالي isaga oo ku ka talaabsanaya halheyskeenii ahay Soomaali heshiis ah dunidan heshiis la ah waxaan rabnaa xukuumadda cusub inay noqoto mid dadka Soomaaliyeed qulubtooda isu soo jiida isla markaasna danahooda ka shaqeysa waxaan ugu duceynayaa ra'iisul wasaaraha in Ilaahay u fududeeyo xilka culus ee xilliga adag ee muxuu ahaay Soomaaliya maanta ay maraysay lagu aaminay loo magacaabay loo gartay آدي آدى أما سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مريد الفدرالية الصومالية مدنى حسن الشيخ محمود جودهان شعب الصومالية هي كنول دلك قديه سيدي بدي سبا وحنكو السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدنى مدح ويني مهاد أردن وحي يسكنا إلهي سبحانه وتعالى ودلك أن كسو دوجيي مرحلة أذك وقاضتي إنك بدن هلسنو oo hubanti la'aan siyaasadeed iyo mid amniga maanta waxaan runtii cagta saarnay isla markaana aan kaabiga u taagannahay inaan dhammaystirno hay-adaheennii aasaaska ama lafdhabarta u ahaa qarankeen mudane madaxweyne sida aan ognahay shacabka soomaaliyeed waxay soo doorteen wakiillo wakiilladaasi waxay kaa soo xusheen muwaadiniin soomaaliyeed oo tiradoodu gaarayso 39 muwaadin isla markaana dhammaantood application ama codsi u soo gudbistay inay noqdaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa farxadii runtii adiga oo sidaas ku soo baxay oo lagu soo xushay tirada intaa la'eg ee muwaadiniin Soomaaliyeed laga soo xushay inaad iga soo xulato boqolaal Soomaaliyeed oo aan helo kalsoonidaada taas oo ku qotanta inaad rumaysan tahay ama ay kula muuqato markaad qiimeysay in aan ka soo bixi karo shaqada adag eena hortaal. Maanta mudane madaxweyne waxaan ognahay kasakow mashruucaaga damuuxa
ee aadka u ballaaran ee kalsoonida shacabka Soomaaliyeed aad ku heshay oo aas-aaskiisu yahay dabcan faylasha waaweyn ama issueska waaweyn ee dadkan iyo dalkan hor yaalla oo ay kow ka tahay xasilooni siyaasadeed si loo abuuri lahaa, amnigaas si loo sugi lahaa, abaaraha dabada dheeraaday runtii sidii xal waara looga gaari lahaa, sidii dastuurka u dhiiso daba dheeraaday ee muddada dheer jiitamayay dib u eegistiisa loo soo gabagabayn lahaa, sidii lagu heli lahaa cadaalad iyo garsoor hufan oo uu dalkan yeesho, sidii wadahadalka walaalaheenna Soomaalilan looga niibkeeni lahaa oo looga gungaari lahaa, iyo sidii lagu abuuri lahaa dhaqaale ee loo horumarin lahaa dhaqaale, looguna abuuri lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo da'da Soomaaliyeed shaqo, sidii loo hirgelin lahaa guud ahaan halku dhagga weyn ee ballaaran ee ay Soomaalidu oo dhan wada og tahay oo ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la'ah. Intaas oo dhan waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi. Runtii waxaan ku faraxsanahay isla markaana aan aqbalay mudane madaxweyne inaan helay kalsoonidaada, isla markaana aad ii xulatay inaan noqdo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ballan qaadayaa adiga oo madaxweynihii ah iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadayaa in aan shaqayn doono har iyo habeen, una istaagi doono sidii aan waajibkayga ku gudan lahaa, taasoo ay ugu horreyso kadib dabcan kadib markaan helo insha Allah kalsoonida golaha shacabka. Waxaan soo dhisi doonaa insha Allah xukuumad taya leh oo u qalanta in ay samata bixiso dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, mar kale aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa. Waxaan adiga iyo mas-uuliyiinta kale ee Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay nala shaqeeyaan, isla markaana aan dhammaanteenidu istaagno in aan u shaqeyno kana badbaadino dadkeenna dhibaatooyinka jira ee dabiiciga iyo midda kale ee runtii aan inagu ognahay ee aan la daala dhacayn muddada dheer. Aad baad umahadsantahay mudane madaxweyne.